فيصل أول بوحو ربنا واسك أورين شري هذا الآن معنا لهين وميلا معنا وقف دينا وولي جسمه هو أورين شري وحا ما دورنا نواي ولا عرقته إن أي إس إس لو كذا يدو سكلا هاي شنو جوج عطا على خمسة ذي قول قلا هرو بس يسوي لاس عنوت بال سدو إن أدي أدبل ما سنتين مركو قاريسا و دلتي أدي أدبل يكون مهدينيا و أدتك باهياتي إن هوشن وحي رنتي وموقتا رنتاس أرين يقول وينيك قاعدي صوماليا اس اس سي يو ودنك عام هام بوح بطن وقفر لذا مدهي قادتي أرنتاني إن أي صوماليا دي بسوق صور نقطة إن أي صوماليا تبدن بأوودي دي إيو حوقي دي أي صومي دوبان أرنتا مانتا صول كالعضي ay xaqiiqiyeen dadka degan SSC aad iyo aad ugu mahadsan yahay ee maxay kaga dhigantahay dadka reer Laascaanood in goojacad la qabto ee wal iska garanaya qof waliba macna badan bay ugu fadhaa 8 bilood muddo ka badan bay horta markii hore dagaalkani socday oo dadkani iska caabiyeen dad xabad iyo madfac iyo aan waxba ula harin doorka hal doorkoodii laayay dibaato badan oo aad iyo aad u far badan u geystay dadkoodii qaxiyay meelahii ay ku cibaadeysan jireen iyo meelahii ay ku gudan jireen hawlaha loogu adeegi jireen ay wada dumiyeen runtii dibaato weyn oo ay deed dul saarnayd bay iska dul qaadeen arintaas markaa waa arin muxuu ahaa cid walba farxad gelinaysa iyaga iyo cidii kale ee wanaag la jecelba oo ah Soomaaliya marka qiimo weyn bay ugu fadhidaa dagaalkii ka dhacay goojacade qasaarooyin dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay yaa eedeed qaaday waa la soo waa cid walba waa taqaana arinta waa la ogyahay nin baa mas'uul ka ah waa musabbiixi iyo maamulkii uu gacanta ku hayay in badan baa loo sheegay in badan baa laga waaniyay in badan baa loo tilmaamay waxa haboon ee ay rabo inuu ku kaco oo ahayd inuu ciidamadiisa kala baxo meesha iyadoo aan dil badan iyo dhibaato badan iyo midna aanay dhicin laakiin wuu ku adkaystay wuuna sheegay inuusan rabinba inuu dadka laayo oo uu dagaal wax ku raadiyo wuu sheegay inuusan nabadna doonayna wuu sheegay inuu rabo inuu dagaal wax ku xaqiijiyo marka taasuun maanta haddii tii lagu xaqiijiyey oo runtii nabadii la keenay oo ay muxuu ahaa reer SSC ay ku guuleysteen in ay dalkoodiina xoreeyaan Soomaaliyana ay qaybtoodii ka qaataan muxuu ahaa midnimadii dalka Soomaaliya dib u soo celiyaan waa ta guul weyn aad iyo aad iyo aad wax badan bay ugu fadhidaa Faisal Bootan oo khabiir saraakiisha degmada Soomaaliland iyo maxaabiis baa lagu qabtay idinka arrintaas sidee la muuqataa Faisal Dawalogyahay wuxuu ka geystay meesha waa ninkii hoggaaminayay ciidanka dalka lay dadka laynaya umadda xasuuqaya garaacaya muxuu ahaa meelaha adeega dadka umadiina qaxiyay ninkii hoggaaminayay buu ahaa maanta haddii gacanta lagu hayo waxay la tahay laba xaaladood buu muujinaysaa xaaladda koobaad waxay muujinaysaa dulmigii uu waday baa soo qabtay oo ummadii uu dulmiyay ayaa ilaahay mar labaad gacanta u soo geliyay isaga oo muxuu ahaa ku tagrifay oo si adag oo khariban oo dhibaato badan ugu geystay oo isticmaalay hase yeeshee waa maxbuus hadda maxbuusna waxay la tahay si wanaagsan u baa loo dhaqmi doonaa maanta waxay dambe qorshaha goojacad deegaan muxuu yahay qorshaha nabadgelyo weeye horaan ugu ballan qaadnay ma anagu waxaan la daga muxuu ahaa ay SSC iyo nidaamkaasi ula dagaalansana nidaamka musabbiixi buu ahaa jabhadaha iyo dadka nidaamkiisa jamaahiirtu waxay ka dagaalamayeen waxay ahayd in dhibaatadan uu musabbiixi ka dulqaado way ka adkaadeen meeshoodii iyo dhulkoodiina way haystaan dhibaato badan oo maanta dambe oo ay u arkayaan in ay cid kale u geystaan ma jiro aargoosasho uma baahna musabbiixi nidaamkiisi waa laga adkaaday cid dambe oo loo aargoosatay iyo cid kale loo qabaa muxuu ahaa in lagu sii socdaana macno samayn mayso sidaa darteed maanta ka bacdi waxay ahaanaysaa reer SSC-na dhulkoodii way haystaan nabadgelyadeed iyagaa gacanta ku haya inta kalena iyagaa nabadgelyadeed gacanta ku haye inta kalena inay sidoodaa nabadgelyo ku deganaadaan wanaag lagu wada dhaqmo lagu wada noolaado walaalnimo iyo muxuu ahaa iyo daris wanaag dabeedna maamula
وذا دكان وإس أمان قلية وقروا ولي بقى محوها إلى شطوم محوها نظام كذا شيء كلية أن ما أن سلنا هاي أن كرر من قضاء قضاء قال ما إنه كان قضاء قال يعني نعكر كسر كذا أن وشيء إنه حوي مسبب حبان أن نجو لا دك قال ما إنه وذا تكو أي لا دك قال ما إنه وإس سي أي دي دنيت هدي ما هين علاقات كلا أو كهو سيسا أو كذي باتها كهيسا سمتشلو ما أنت مرة بعد يوسن دجال إذا سوق جليني فاسر على وراء حقوق باقي لا يقطع ما دام بشيء عدو سوق دولة سمالة سدا هذا الكيس كل مرة فاسر أول بوح ربنا واسك أورين شيء هذا الآن معنا لهين وما الله معنا وقف دينا وولي جسمه أورين شيء وح وما دورنا وياه ولا عرقتها إن أي إس إس لو كذا يدو سكالة هاي إن الولي قلنا كذا ولو كذا أنا سكالة أنا لا أعرفه عدو جو شيء جي هدي أي إس إس تاي دي إس إس لو كذا وياه يسطع عدو جو شيء جي كلام مركز سو أو شيء جيو مش أو كشيء جي سو سجى يقانا هدي هو هيستو يجو وح أي جيستان إلى حمان أنا يهين ورق أي تاي وحي إن دتك كلا أي جيستان وورق وحي يجل لي هذا وضل بجي حمان تنقد داي أنا وهدو هاي سين حمان تاي هدي إس إس هدي عدو هاي لو كذا ويقبصت هذا يضبو ما سنت kuma doona guriyohooda ugu ma tagin gardarra kuma doona guriyohoodi ugu ma tagin burca ma gelinin iyo gooyihii berbera hargaysa ma gelin oo ma gumaadin maatadii agiyo gaadiidka gacan baa lagaaga qaban hubkiiyo gaadiidka gacan baa lagaaga qaban oo raguna waa gooyi oo geegii baa dhur waa ku cuni oo cadowgu goosha aada dhaqso uga guri horaanu yidhi ka muusow waxaan leeyahay muusow wuxuu lahaa huwan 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 maahay inamadii harti baahiilka ii galay in iyagaan ku hurdaa iyagaan ku soo jiifaa waxa weeye ciddii dulmiga taageerta iyo cidmiga niyadda ka jecel taasu ma ku dhacaysa dulmigana waa dulmu addulumaatu yowmal qiyaama dalku waa dalkeennii muuse maanta dhiig iyo maryo baynu u xidhnay allaahu akbar allaahu akbar dul weyn ay maanta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada maamulka SSC ay ka gaareen taliska Muuse Biixi kadib dagaal saacado qaatay kaasoo lagu soo afjaray taliska Muuse Biixi xoogaa iyo gabaadka u noqday aagaga Maraaga iyo Goojacade oo ay maanta la wareegeen ciidamada maamulka SSC kadib ayaa halmar jawiga degmada Baran sidan isu bedelay boqolaal shacab ayaa isugu soo baxay sharciyada waaweyn ee magaalada Baran kadib guusha iyo farxadda xoogaga SSC ay ka gaareen taliska Muuse Biixi oo sahubka soo wada hadiyo noo noqde hartigu qaatay oo hantidooda lagu darwa maanta sheegayay waanu ku abiinay hubkaagii waa la hayaa Muuse adaa rag haligay hargaysa waa sida jabuuta inoo ballana Muuse Muuse daandaasigii dayr ma kala dhacay Muuse maxaa kugu dhacay 23 sano waday يا شبي هراك مكاغا داي سيقول اد بانو فرح سنه مانتا ان لاسعان او لقبصدي او عدو لا يقبص ولا بقول جعد مراغا عيد مدى حريي هرتي واكو فرح سنه هاي مانتا هرتي عيد بوتا قول قول اس اس يقول موسى على موسى واجب طيب ماشي حبك كو مره سي عروس كاردارا كو ما دونا غوريو هودا او غو ما تيغين برع ما غيلين ني يو غوي بربيرا هرگايسا مگلين و ما گومادين ما تدي نكي گرت رودا ربي گول ما سين ريه و نكي گرت رودا ربي گول ما سين ريه رگي يو گاديت كا گام بالاگا آگا قبان خوبكي يو گاديت كا گام بالاگا آگا قبان و رگونا و گوي و گيگي با دروا كوعوني و عدو گو گوچ عد دخس و گو گوري هرانو ايري قف كستا و ظلمي تاگيرا اما ظلمي يو گردهرو كو استاگا و عد کلو انو ظلمي او استاگا وحدو گاتان انو اوچا بي دونو سيدا موسي بيحي يو ملايشيات كيسا اي اوچا بيان الهي اوچا بيي الحمد لله هدي عمنا هاي SSC ان الهي نصر بو نسيي بلشده رهير برامات waxay garab taagan yihiin la faraxsan yihiin la dareen yihiin bulshada heer laascaano ee uu madfuc ku soo dhacayay 7-8 bilood uu madfuc ku garaacay Muuse Biixi Cabdi alxamdulillaah maanta Ilaahay waa ka dul qaaday ciddii dulmiga taageerta iyo cidmiga niyadda ka jecel taasu ma ku dhacaysa dulmigana waa dulmu addulumaatu yowmal qiyaama waa mugdiyo ilaahayna waxa weeye dulmigu waa wareegaa
qofkii niyada ka jecel in dadka bulshada la dulmiyo iyo cid walba oo ku soo noqonaysa waxaan ku faraxsanahay maartay oo maanta Ilaahay uga mahadcelinayna oo shukrin ugu waajibay in Ilaahay dulmiga ka dulqaaday reer Sool dadkii 7 bilood lagu qaraacay hubiyayaasha iyagoo waxba galabsan waan ku faraxsanahay maanta Ilaahay baan ugu mahadcelinayna waxaan leeyahay reer SSC guul guul baa gaarteen waad guuleysateen ku dadaala ku faraa adeyga waxaan idin dirayaa fariin ha isdhiganina hawshiina habaysta waa idin garab taagannahay dhammaantayo soomaali baa idin garab taagan ummadoo dhan baa idin garab taagan nahay shacabka ee ku nool magaalada Baran waxaanu farxadda la qaybsanaynaa guushana ku bogaadinaynaa xoogaga SSC Khatumo oo ka gaaray mataqaanaa si buuxda ula wareegay gooja cadde runtii wax badan halka uu haystay taliskii Muuse Biixi dulmina uu ku haystay haddana si buuxda ay ula wareegeen waxaanu leenahay guul SSC Khatumo maanta waa maalin weyn waa maalin farxadeed runtii waa maalin la wada sugayay aad iyo aad baan faraxsanahay magaalada Baranna aad iyo aad baan maanta dabaaldeg ugu socdaa dabaaldegaas oo ah guusha maanta asaanood ka dhacday iyo goocada oo 8 bilood ugu dambeysay runtii la isku hor fadhiyay oo maanta la soo gabagabeeyay guushaas Ilaahay ka sokow ciidamadii xaq u dirirka ahaa ee halka joogay aad iyo aad baanu runtii ugu hambalyeynaynaa cidii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto cidii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.